odayaasha dhaqanka degmada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ayaa mar kale ku celiyay inaysan ka qaybgeli doonin gogosha dib u heshiisiinta dowladda soomaaliya ay ku dhawaaqday inay taalo magaalada dhuusamareed odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaan lagu metelin ka qaybgalka gogoshaas oo sida ay sheegeen madaxda dowladda soomaaliya ugu sarreysa ay uga baxeen ballamihii ay la galeen waxayna sidoo kale sheegeen in dowladda soomaaliya ay u gacangelisay maamulka galmudug urudiimeed gacanta ku haya magaalada dhuusamareed war saxaafadeed ka koobnaa afar qodob oo ay soo saareen odayaasha dhaqanku ayay ku faahfaahiyeen sababta aysan uga qaybgeli doonin gogosha dib u heshiisiinta ee magaalada dhuusamareed kow gogosha dib u heshiisiinta ay dowladda federaalka soomaaliya ay ka furtay magaalada dhuusamareed waxay beeshu go-aan satay in aanay ka qaybgelin sababtuna waxay tahay madaxda sare ee dowladda ayaa kaga baxday dhammaan ballamihii hore ee ay u ballan qaaday beesha sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo madaxweynuhuna uu xaqiijiyey in ay tahay golihii baarlamaanku inuu yahay magaalada cadaado ra'iisul wasaaruhuna uu safarkiisii u ballan qaaday go-aan loo midaysan yahay inuu ka soo saari doono 11 qabiil markii uu sarfayga uu dhammaysto labo waxaa lagu tuntay lana baabi'iyey dastuurkii qaranka iyo kii galmudug lagu dhisay kuna ballameen 11 qabiil lana qaatay koox awalba ka soo horjeeday dhismihii galmudug 2015 dhammaan beelaha galmudugna kala gaarsiisay dhibaato aan laga heshiin saddex beeshu waxay caddaynaysaa inaanay diidanayn dib u heshiisiin in loo sameeyo meelaha galmudug waxayse soo jeedinaysaa in ay ka dhacdo meel ammaan ah oo ka madax bannaan gacan kooxeed afar beesha reer xaaji saleebaan waxay doonaysaa in doorashada galmudug ka dhacdo xaruntii baarlamaanka ee madaxweynuhu uu asteeyey ee magaalada cadaado beeshu waxay taageeraysaa kana qaybgelaysaa gogosha gurigeeda taalla ee shirka baaweynta habargidir uga socota magaalada hobyo sidaas awgeed wixii go-aana uu ka soo baxa ayay qayb ka tahay insha allah qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo war saxaafadeedka kadib hadlay waxa ay carabka ku adkeeyeen inaan lagu metelin gogosha dhuusamareeb annagu waxaan caddaynaynaa waxa dhuusamareeb laga yegleelay inaynaan shaqo ku lahayn inaynaan mid ka ahayn inaanaan teg ahayn inaan cid nagu matalaysaa jirin waxaan kale sheegaynaa dib u heshiisiin diida mayno sida odayaashuba u sheegeen waa inay ka dhacdaa meel nabdeed oo laysugu imaan karo oo 11 beelood baa imaan kara nimanka ugu yeero guddiga ah uu leeyahay kaalay dib u heshiisiin sameeya maxay sameeyaan oo qayb shaad qofkii wax tabta oo gar u hela inuu maaragtay wax la dhaafiyey ama uu waayay awood qaybsigii uu lahaa maxaa uu haro la siinaya diidmada odayaasha dhaqanka magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug ayaa ku soo aadeysa xilli dhowaan dowladda soomaaliya ay magacowday guddigii ka shaqayn lahaa qabsoomidda gogosha dib u heshiisiinta magaalada dhuusamareeb waxaana horey u diiday odayaasha dhaqanka magaalooyinka xeraale iyo cadwaaq sidoo kale odayaasha dhaqanka magaalada galkacyo ayaa horey u diiday ka qaybgalka gogoshaasi cabdirasaaq alcadaala warbaahinta goobjoog magaalada cadaado